بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنو ناكسن وحاد كسو رواتان برامشكا جيران تا قناعسيقا او إذن كاقي مانا يا أستان تي في سيدو كلنا آت كداو نيسان شاشة دينا يو براها بلشة دي اينو كلنا هاي جيران تا قناعسيقا وحينو كفلان قينا اريما هلا حريرة قناعسيقا موضوعية كالدوانا ينو كسو قادنا مرتي كالدوانا برامشكا وينو كعسونا وحان جعلها اسبوعان ان ادي لسو رويسان مرتي دا برامشكا oo aynu barnaamijka ku mar ee ku marti qaadnay sadar muqtar oo kamid ah asaasayaasha dash ee aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena ganacsiga waana kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad nooga ajiibtay inaan kugu marti qaadno waa ku mahadsantahay ku dhowahay aad iyo aad aan ugu dhowahay waana ku faraxsanahay inaan barnaamijka marti ku ahay astaan uu ku bogaadinayaa barnaamijyadan kala duwan ay bulshada u hayso waayahay sadar maanta adaa marti inoo ah dad badan oo ka horeeyana way jiraan oo barnaamijka inu ku marti qaadnay magaciisa saa barnaamijka dhehan kartid waa giraanta ganacsiga arrimaha ganacsiga ayaynu ku wareysanaa cid walba oo ganacsiga ku guda jirtana barnaamijka waynu ku marti qaadnaa maanta si gaara waxaynu u wada falanqayn doonaa sidee caqabadaha ganacsiga loogu adkaystaa marka mowduucnaas adigan kuu soo dooranay sadar ahaan in aad aad noola falanqaysid marka hore soo dhawow waa kuma sadar dadka isbar waa mahadsan tahay sadar sadar mukhtaar amiin aa la dhahaa waxaan ahay nin dhallinyara oo magaaladan markiisii hore u yimid waxbarasho laakiin ku dhashay gobol gaar ahaan shabeellada hoose kurtumaaray meel kamid oo tuulo ah dugsigiisii hoose meeshaas kasoo dhameeyey kadib waxbarashadiisii dugsiga sare baydhabo ku dhameeyey kadibna jaamacad halkan ku dhameeyey muddooyinkii u dambeeyeyna halkan muqdisho ku nool asle ah caruur leh halkan degan waayahay aad baan kuu soo dhaweynaya waxaan maleynaa dad badan ku aqoonin xataa inay ka dhargeen sadar cidda uu yahay sadar soo dhawow waxyaabaa aad qabata bal faahfaahin inaga sii runtii waxaan ka shaqeeyaa howlaha stabilizationka gaar ahaan meelaha kala duwan ee hadda shabeellada hoose iyo koonfur galbeed howlahaas oo de dabcan bulshada looga adeegaya dhanka dowladda dhankaasaan inta badan muddooyinkii u dambeeyey 2019kii ilaa muddooyinkan hadda aan ku jiray oo shaqadaydii hadda gaarka ah inta badan waxbadanna ma aragtay kasoo shaqeeyay halkaas waaye arrimaha ganacsigana waa daneeya oo ku jira iyadana howlo kala duwan oo ganacsiga ah dabcan qofka markuu dhallinyaro yahay wuxuu ka fikiraa shaqada iyo howlaha uu hayo inuu ka huroobo dhanka fanash ama yani oo maskaxiyan iyo guud ahaanbu inuu noqdo qof isku filan marka ujeedada ugu muhiimsan hadda oo ganacsiyadan iyo waxyaabahanan markii muddooyinkii dambe 2020kii aan ugu soo biirnay saasay ahayd laakiin shaqooyinkan caadigeyga ah caadiga u dambeeyaan qabto waa arrimaha xasilinta ama stabilizationka waayahay shaqooyinkaagaas caadiga ah markii la gudbo maanta ganacsigii baad ku casuuman tahay dhankii ganacsigeenu kaa wareysan doonaa maadaama ganacsiga ku guda jirtid goormeed kusoo biirtay ganacsiga bal faahfaahin naga sii ganacsiga horta waxaan u malaynayaa 2018kii inay ahayd markii ugu horreysay aan howlahan ganacsi waxyaaba meelo kala duwan ka sameeyey laakiin hadda howlahan hadda maqaayadda ah 2020kii bay ahayd bilowgeedii 2020kii aan furnay waxaan u malaynayaa hadda markaan 2 sano waxaan u malaynayaa in 2 bilood ay noogu dhiman tahay waayahay bal daashina bar daash maqaayadaha kamida muqdisho ku taala waaye waxyaabaha ugu muhiimsan oon magaaladan de meel kastoo maqaayad ka furan tahay aan isdhahaynay baahi ka jirta waaye waxay ahayd maadaama uu dhallinyaradii iyo dadkii gurbajoog u badan yihiin cuntooyinka kala duwan oo adduunida ayay culture-ka ama dhaqanka u leeyihiino ama ha ahaato african cuisine ha ahaato ama indian cuisine ha ahaato ama chinese cuisine ha ahaato waa cuntooyin kala duwan oo marka soomaali dabcan iyada naftirkeeda cuntooyin u gaara jiro marka annaga indian cuisine mainkeena aan qaadanay laakiin cuntooyinka kaleeto kala duwan waan bixinaa oo markii dambe waan dibaan u ballaarinay waan kusoo darnay hadda waxaan u maleynayaa hadda 2 bilood u dambeysay waan dib ugu soo darnay markii hore laakiin oon dihin dibisaan bixin jiray dadka bisbaaska iyo howlahan
جعل يا انت بدن دات كوي جالي انت دبرتي لكن دات كخار كون دي وفهمي كرتها انت دات يكو اصب تاعي وحالا يا هوا اني مركا كو هذا انت عشان لقب سنين كو ليران مركا طبعا يجنا سيانا كاستمر كين كوف كاستيم هذا مقايد وهو هلو انت يمكن كلام وكو صدرني او اما بيزي ده تاما بيغر كا هذا نوعي ديس كلا دون لكن مركيني هوري سنة كي يغوري بلوغي وانكو بلوني انت ده هندي ده او دي يدان افتر كي هذا نوعي كلا دونه او برياني كمية نوعي ده كلا دون هندي ده قبل هذا هندي ده كلا واحد طبعا نكس طبعا هندي يدا انتو ان كي ده كلا دوين نانكا كاميرا بطر نانكا وحيا بها مركي هندي ده اي انت بدان انت ده غار كا مركا ادوي ده هندي انكوزين على ويجعلي هندات كو لكن هذا الصومالي هي نفس الكلام ده ضد بدن وكاستمر او انتو ينكا ساعد وحلايا وحلايا ناجري واي هي مركب حاكو قد لي أسئلة هاي إن ضلك جناح سكفرت والله هرتو فاكتور اسكا اما سببها او نقول لي وي بديهين لكن مركا او فرصتو مركو قف قد لي ريهي قف بو حبو دانيه او لغيه فكرة عن مركو جامعة دانيه قف حلقه او انو انجينيرين كارمات اسمها ريال استيت كاعدو قف حلقه او انو untooyinkii ama arrimahan adeegyada noocaas ah uu aado laakiin si guud ganacsiga wax fiican waaye oo dee qofku initiative inuu hal abuur sameeyo wax uu markaas shaqaynayo oo halkaas ka sameeyo ma sahlana marka taa waxaan isleeyahay waxyaabaha igu dhiirigeliyay inay kamid tahay waxa kale oo aan isleeyahay waxyaabaha igu dhiirigeliyay kamid ah haddii qofku rabo inuu isku filnaado oo dabcan كان كفانا شلقة إنه دي كهروب مسكيا إيو نول لحام ببيس كيد وحيو باع عن تهي إنه هاد ميل كشخ كيسو قوفو كما في المانس دبان بركا وانس لي هاي قوفو مركو داليري هاي إنه وقتي هايستا أي تهي إنه وقتي هاس كشخ كيو سيدو مركا وقوفو هنا دو إنه قدو أما عرورتو دالو أما إركو يشو وصبوبو كنو قدو إنه وحوين كترو واسكا دنيا ده سيدا اسكا كوبن مركا سود ميدا لا فرت ميدا كوف مركو جارو على جاي هوا ريتاير ده عندك كل لكن شغب بدل ما خبان كرو إني رجعي ودا لين رنا مده هاي استاذ ساينس ليه هاي مركا إنا شقة ملك شقة السنة مو ملاين إيه إني لعب بدل لقى سمين كرو وكوف كو مركا نور الحام كوف النان كرو إزواي كنا عسيبو وفرصة بدنيا هاي إنه كوف كو مل عادي إنستيوشنا شغال كنو طبعا ولو بعدين مركا كوفات إنه كوف كو shaqo barto xirfad barto meel ka shaqeeyo haddana waa inuu qofka hadduu awoodo inuu isla wado oo uu dhanka ganacsigana hadii hal abuur sameeyo talist uu sameeyo laakiin bini-aadamkana isku mid ahayn qofa laga yaaba inuu riskigaas inuu qaato jaale marmarka qaar ha marmarka qaar iska yara dhib badan tahay jaale jigeeda badan yahay meeshii markii hore aad nolol caadi oo beeskeeda okay waxaa qaadanaysa iyo nolosha biilkaaga ku salaysan ogtahay tan waa ka awood badan tahay waa riski waxaa qaadanaysa inaad hal abuur samayso marka dhowr wejiye leedahay waa ku guuleysan kartaa mana ku guuleysan kartaa labadaba dee waa baaral waayo is ag yaalaan soo marka fursadaha aad samaynaysay sida ugu dadaasha ayay ku xiran tahay waxaan isleeyahay qofka dhallinyaradaana inuu istijaabiyo uu hal abuur sameeyo dee waxa adduunyada ka jira oo dhan qofaa sameeyey oo ka shaqeeyey hal abuurkeeda la yimid marka sababahaasaan isleeyahay si guud inaan annaguna ku dhiirano inaan atlist magaaladana qayb ka noqono inaan ganacsiga wax ku soo kordhino way hay sadar iyo maqaayad dashbo aan baranay maadaama ganacsiga sanado badan aad ku gudi jirta hadda bal waxay nooga sheeg caqabadihii ku qabsaday bilowgaagii ilaa iyo haddood aad ula qabsatay walaahi horta marka muqdisho la joogo caqabada aad ay u badan yihiin waaydii hore waxaan u malaynayaa aniga ganacsi barbarian ka bilaabay meel intaan ka furay oo sayidka waxyaaba ugu badan oon markii dambe aan iyadoo dee laguna sameynayo meeshan iska fiican tahay ay ahayd riskiga security atlistin oo qofku lagu yiraahdo sayidka qarax ka dhacay marku lagu yiraahdo dhalinyaraa meesha ka shaqeyso waxaa laga yaabaa kuleysida ugu badan oon markaas aan jiray hadda alxamdulilah hoogaa yara fiicnaatay waxa kale jiro ganacsigu dee jaalanjiga waxa kamid ah korontada oo dalka waa qaali oo aada u ah qofku dhalinyarada markuu yahay waxa laga yaabaa inuu intu calculator qaato oo ku xisaabtamo is yiraahdo haddii saas ay yeeshid sidan iyo sidan ay noqonaysaa laakiin markaa banaanka ka taagan tahay waa laga yaabaa inaad saas u fikirtid laakiin markaa gudaha u kashid jaalanjiyadu aaday u badan yihiin korontadii oo qaali ah
fursadaha marka dalka ka jiro oo markaas dalka iyo wadii hadda dib u kabasho sameynay ay aada u liitaan cuntooyinka naftirkooda oo wax soo saarka dalka oo aada u liita wax kasta dibadda laga keenayo waxa laga yaabaa liinta oo kale oo aada cabitaan ku khasaysay inay ka imaanayso dal kale inta lagu dhoofinayo oranjada oo kale inkastoo dee khudaartu ay dalka mar walba laga helayo laakiin fursadihii maalgelin laguma sameynay marka wax kasta oo ganacsiyana waxay ku xiran yihiin fursadaha dalka ka jira marka waxaan isleeyahay jaalanjiyadaas kala duwan ayaa sabab u noqon kara oon anaga hadda shaksiyan intaana hadda aniga arkayna sabab u ah inuu ganacsiyada iyo xataa failurekooda xataa qayb ka ah waxaa laga yaabaa qofku aragtida iyo sida uu dhiraandhiriya inay fiican tahay laakiin jaalanjiska factor isaga sabab u ahayn oo ka baxsan inay ulaysku abuurto oo wax ku wadi weeye saas darteedna laga yaaba inuu isku dhiibo marka aan isleeyahay waa laga kaban doonaa dabcan arrimaha sekuurid oo kale hadduu yar wanaagsanaadeen waxyaaba badan baa sii hagaagaya waxaan rajeynaynaa inaan hore loo sii socdo waxyaaba badanaa soo hagaagaya waan waxaan ku wada faraxsannahay muqdisho hadda markaa joogno ganacsiyada ugu badan ee la furo ama daahfurkooda aragno waxay u badan yihiin maqaayado cunto iyo sidoo kale coffee shops marka maxaa is leedahay way sababaysaa walaa horta maadaama uu dalka dib u kabasha uu ku jiro waxaa laga yaabaa dadka dhammaantood qofba dhinaca uu wax ka fiiriya laakiin fursadaha jiray oo baahida markaas dalka ka taagnayd inay hadda tusaale waxyaaba badan oo dalka kusoo kordhaa jiray muddooyinkii dambe aysan jirin haddana dad kala duwan oo ganacsata sameynaysa oo marka maqaayadaha qaybkaa maqaayaduhu waa iska surface oo uu ma aragtay cuntooyinka la bixiyay iyo wax la gado marka isbedelka hadda amniga iyo waxyaabaha socda ayaan isleeyahay qeyb bay ka tahay iyaduna inay badato laakiin in maqaayaduhu kala duwanaadaan oo meelo kala duwan ay ku yaalaan oo howlaha socdaan waxaa laga yaaba marka customariska iyo adeegyada ay maqaayaduhu bixinayaan inay kala duwan yihiin marka waxaan umaleynayaa inta ugu badanna hadda way sii badan yihiin waxyaaba inay sii bataan hadduwa rajeynayna sababtoo ah muqdishaa laga yaaba hadda inay hoogaa maadaama ay caasimadii tahay ay ka yaro wanaagsan tahay dowlad goboleedyadii meelaha kale fursadaha hadda iyadu haysato marka waxaan isleeyahay weli jaanisaa jiro qofkii gadaal ka yimid kii hore joogayba kuma xirna ganacsi waxay ku xiran tahay siduu qofka markaas ugu baarandego iyo siduu qorsheeyo waayahay markaad furaysay maqaayadan sidee dadku arkayn annaga waxaan umaleynayaa horta cuntadeena basbaas ay u badnayd dadka waxaa laga yaabaa in isleeyihiin cuntooyinka dadkii garanaya way jeclaan jireen oo way cunaayeen dabaan cuul way cuni jireen laakiin inay dhahnaan waayo basbaaskan loogu daraayaa maxaysaan tahay cuntooyinka marka jaalanji bay ahayd annaga naftirkeena markii koowaad aan islahayn oo iisheeg wax fudud u qaadanay laakiin ay raska adkayd soo marka dadku waxay u arkayeen dabcan waa lasoo dhaweeyey customer badan oo cusubna waa yeelanay dad hore cuntada u yaqaanay way jirtay waa sababtaa markii dambe aan dib u habeen ugu sameynay wax badan ugu soo darnay si customerada dadkeeni kale cuntooyinkaas aan rabin oo cuntada kale rabo oo iyagana cuntadaas u helaan waayahay maqaayadaha oo hadda dalkeena ku furan ma yihiin kuwa horumarsan oo dunida la jaan qaadaya maqaayaduhu way kala duwan yihiin marka laakiin culeysyo oo dee hadda waxaan u maleynayaa sida dalka caqabadaha iyo jaalanjisku jiraan ayay iyaga naftirkooda duruufahoodii xaaladahooda ay uleeyihiin laakiin waxaan u maleynayaa muddooyinkii dambe wax badan baa ka hagaagay iyada naftirkeeda wax cusub baa soo kordhaya isbedel baa lagu sameynaya maqaayadaha dadku initiative iyo aragti fiican oo kaleeto kala duwan oo meelaha dunida kale kusoo arka inay sameynayaan waana wax horumar fiican oo lasii jaan qaadaya nabadgelyada iyo horumarka dalka hadda ka socdaan waayahay waxaan aragnaa maqaayado badan oo markay bilo yar furnaadaanba albaabada loo xiro oo la yiraahdo way socon waayeen arrintaas kale maxaa sababa waa run hadday dhaweydna waa ka hadlay oo waxaa jiro culeysyo badan oo ganacsiga dhammaantiisa hadda dalka haysto waxaana ka mid ah qofka fursada ganacsi uu haysto uu rabo inuu ka shaqaysiiyo marmarka qaar waxaa laga yaabaa materialskii waxyaabaha uu ka fikirayay inay intooda badan banaanka ku xiran yihiin aysan suuragal u ahayn inay si fudud halkan ku keeno marmarka qaar waxaa laga yaabaa waxyaabaha uu isticmaalaya inay qaali yihiin hadda korontada dalka oo kale hadda zaaiday qaali u tahay
ولا سيدا كمدة أدوية كلا تيسن قبلنا أو أي ايه كم كمدة هاي سيدا عن سلاحي هاي دلني يرد أنا نبتركو غدنا سيدي وحيابا أي سمين يعني مركو هوري فكر كا غناسي هم بيهستان لكن مركي قدها وقلان ليو غادان مركا جالنجز فربادان هيا جيرو أو قفكو مر مركا قار مركي كوبا دين تو غلو وكو يرب الله راتو استرادو وحان سيدا أملي نسي ماه لكن وحان أملي نيا قفكو وينو كفكرة هورتا مركي غناسي للي هاي ولباري موضو ومهم سنوا إنه قف فائدة كرو خسارة كرو لكن خسارة دو مين هذا ما إنه قف إس ديفو قف كوا دو خسارة هل غيابة إنه فرصة هي جانس بدن وكهلو عرقتي إيه إكسبرينس إنه كهلو سيد هرو وسيب بدن لا سو مركا أتكيسي بدن وباهي مرة فيلير نكون مرة لبعض نكون مرة سيد هذا نكون كرتا تبع مرة شنا دو نكون كرتا لكن مركو دم بيس دو قف لعبنا هذا نهين هل غيابة إنه مركو دم بيس كوا سو وانس ليه هاي وحياة واحد وقدرنا إسرائيل مقايدي أما أغنى سيدة كلا دواني سوابها سو فاكتر إسكاسا أو جالن جيسكاسا كلا دوانو من إنترنالي هاي من إكسترنالي هاي سيقود هاي أساس لي كوب بدن أنا كم إذا جناح سياحي سين أنا مركو عقبات بدنيا أنا لا هذا والله هو أنا ملاينا يا وهي كهرن تاعي كيف كسدوا وقت كيسي بدي هاي سدوا مركا ودي هنا يا وده دارو ودي دارو مركا إيه سدي عقبتها جناح سيا لغات كستا waxaan u maleynayaa horta qofka dhalinyaro markuu yahay in si guud qof kastoo ganacsi sameynayo waa inuu ogsoon yahay horta analyze badanna ka sameeyaa uu faham fiican ka qaataa ganacsigu wuxuu yahay natiyad marka waxaan u maleynayaa inta ugu badan hadduu intaas fahamsan yahay waa inuu qofka qorsheeya dee haddii tusaale uu maqaayada dadka furayaana fur iska tiraadeed way kugu adkaanaysa natiyad waxaan u maleynayaa markaas intaas kadib waa inuu qorshe fiican hadduu qofka haysto oo suuq ku yimaado aragti iyo baahi jirta oo dalka ka jirta isagoo ka fikiraya inuu baahidaas gaabkaas buuxiyo wuxuu waa ka bedeli karaa fursado badan oo ganacsi badan kuleystayn way jiraan kuwo badan oo la xifaaltamaayo ordaayeen way jiraan dadka kaleeto oo kala duwan oo sidaa oo kale hadday kusoo biirtaan waxaan umaleynaya inay qayb ka tahay fursadahaas qofka ganacsi cusub samaysanaya maxaad kula talin lahayd aad ahaan aniga inkastoo experience fiican oo hadda dad kula taliyaan lahayn lakiin anu malaynaya qofkii hadda ganacsi cusub wuxuu u baahan yahay horta marka hore inuu qorsheeyo ka fikiro waxa uu isaga rabo inuu sameeyo dabcan ganacsigu waa ballaaran yahay dad baa ka horreeyay ganacsidaas ka shaqaysiinaya isagana suuqa markuu kusoo biiro wuxuu u baahan yahay inuu fursadahaas iyo wax ka jira dalka ama ganacsiga inuu qayb ka noqdo soo inuu qorshe horta ka yeesho oo uu balan gareeyo oo si fiican u analyze gareeyo ka fikiro waqti badan ku qaato sababtaan saas u leeyahay waxa waaye daa guda gashid wax kuma seexi kartid anu malaynaya intaa banaanka joogtid waxyaabaha qorsheyn kartid ayaa laga yaabaa markaa gudaha u gasho oo aysan suuragal ahayn inaad ganacsiga dhexdiis ku saxdid sidaa darteed waa inuu qofka marka hore waqti fiican siiyaa intuusan bilaabin ganacsiga waana waxyaabaha hadda aan isleeyahay naftirkooda sababay u tahay qofka inuu ganacsi araba uus iraado dalag iraado uleysi ku noqoto marka uusan qaadi karin marka aan isleeyahay wax ugu muhiimsan wax waaye inuu marka hore ka fikiro qorsheeyo hobigiisana tahay dabaan uu aada u rabo ganacsiga haddii lacag ka sameey keliya ka tahay uusan waqtigu haynin waxaa laga yaabaa inay ku yara adkaato waayo ganacsiga waqti u baahan yahay jaalanji adag uu leeyahay culaysyo badan uu qofku wajahaya oo dee waxaan maamulay u baahan yihiin waqti badan in la siiyo u baahan yihiin wax marka adiga ka shaqaysiinaysa waxaa laga yaabaa dadaa ka shaqeeyo howlahaas oo dhanna waxay u baahan yihiin fursadahoodii iyo caqabadahoodii waxooda inaa adiga maaraysid marka aniga taladeyda waxay tahay ganacsigu waa fursado fiican qofku markuu galana waxa waaye hadduu sidii uu rabay noqon weyso meenaheeda maahan inuu wax aan laga soo laaban karin inuu ka fikiro inuu wax ka bedelo markuu koowaad uu aadayo ama bilaabayo shaqadaasnana waqti fiican siiyo qorsheheedii meeshuu ka furaayo siduu u furaayo noocay noqonayso dadka customer-ka naftirkooda magaalada baahidaas ma ka jirtaa haddii uu furo dabcan maxay noqonaysaa inuu waxaasoo dhan horta qorshaha ugu jirto kadib markuu furo daba waxaa laga yaabaa inuu waxyaaba uu ka fikirayayna qaarkood suurogal noqdaan waxaana ay u baahdaan inuu wax ka bedelo laakiin bilowga hore haddii uu isagoonaan qorsheynin galo
waxaa laga yaabaa inuu iska gaaro sidii la rabay No, u no socon promise. waayaan. Marka wax kastana marka la sameynayo waxay u baahan yihiin qorsheyn. Marka anu maleynaya inay taas horta muhiim u tahay. Tan kale dadku way u siman yihiin, waxay ku xiran tahay magaaladan waxaad la timaado iyo sida aad fursadaas uga fikirtid inaad samaysid, iyo dulqaadkaaga iyo waqtigaas siisid, iyo sida aad u shaqaysiisid. Intaas oo dhanna waxa adiga kugu xiran waay. Marka dadkuna waxay arki doonaan waxa adiga samaysay unbay ay arki doonaan. Markaas kadib iyagana laga yaabo inay dadka qaarkood ay fursad u noqoto shaqo ka helaan, dadka qaarkood ay ku dhiiradaan oo iyagana fikirkeeda uu arko. Haddii mastahay ganacsi samaysay bulaalay, adigana beri waa samayn kartaa, uu silaado uu ku dhiirado, saasna fikirkeeda ganacsi uu kusii sameeyo. So qorshooyinkaas iyo inuu zaaid loo hadda caqabadaha intuu markii loo fikiraya dhalinyarada oo dhan ule sida jiraan hadda ka sheekeynay waxaasoo dhan iyagoo jiraan, haddana fursadaha way garab socdaan, fursado ballaaran ay jiro. So hadda dhinaca hadda oo real estate oo kale, beeraha oo kale, howlaha oo kale, meelaha hadda fursado fiican ka yara jiro dalkana ay fursad u tahay dadka in laga kaco. Marka dhalinyarada iyo guud ahaan qof kastoo ganacsi danayna waxaan isleeyahay at least wax un inuu sameeya berri. Waxaa laga yaabaa isaga cashar markii aad wax baranaysay, waxaa laga yaabaa inay waxaan theory ahaayeen lagaaga sheekeeyay, ama ganacsi baro, dhaqaalaha baro, ama business baro berri. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad gacanta la gashid wixii oo ka shaqaysiis, iyadana naftirkeeda experience waa laba sana ku jiri kartaa. Waxaan lifetime kaaga kuma xirna. Waa laga yaabaa inaad lacag fiican ka samaysid oo kadib fursado kale ka sii aado. Waa laga yaabaa inaad soo siin weyso mid kale sii aado, midki aadan ku ficnayn laga yaabaa mid kale marka aado fursad ka samayn kartid. So waxaan is leeyahay weli fursado badan aa jiro, wax waa hata weli waxba maaragtay bilow waay. So qof kastoo daneynayan waxaan is leeyahay meel uu kasoo aadi karaa oo qayb uu ka noqon karaa. Taas su-aalaan ku weydiiray wana si hordhacad uga sii jawaabto oo ahayd fursadaha ka jira bal inaa dalka inaad noo faahfaahiso. Marka waxaa rajeynayaa fursadihiina oo aad ku dartay oo real estate-ka iyo arrimaha beeraha la xiriira fursado jira inay tahay. Waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan leh oo aad barnaamijka nagala qayb qaadatay, waxyaaba badan oo naga daahnaana aad daaha inooga qaaday. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkan isla soo gaarnay, aday ahaan maadaama hadda ganacsiga ku guda jirtid muddo 5 sano ku dhowna aad ku guda jirto, 2018 saa noo sheegtay aad bilowday, heer intee le'eg ayaad jeceshahay inaad ganacsiga ka gaarto? Aniga waxaan rabaa horta background-kayga waxbarashada, waxaan dadka political science-ka ama public administration-ka waxaas artist ka bartaanahay. Haddana ganacsiga waxaan u malaynayaa hadda iska nin dhalinyaro oo bilow hadda challenges-kii koowaad ee bilowgii sadda ku jiraanahay. Waxaan danaynayaa inaan waxa aniga nafsadayda kaliya wax ka samaynaya maaha inaan isbedelka qayb dalka iyo contribution-ka naftirkeyga iga aadan inaan qayb ka noqdo. Dhalinyarada qaarkood waxaa laga yaabaa inay siyaasadda danaynayaan, qaar waxaa laga yaabaa inay fursado kale iyo meelo kale ka samaynayaan. Laakiin ganacsiga waxaan is leeyahay aniga hadda weli hobi fiican oo hadda aad u danaynaya, energy fiican oo haya, ma garan karo mana qiyaasi karo meeshu isla aadi doono. Laakiin weli gacantan kula jira, waxaan rajaynayaa inaan isbedel fiican ka sameeyo oo dhanka ganacsiga. Dabcan waxaa jirta duruufaha hadda dalkeena haysto oo yacni ama dhanka dhaqaalaha ahaato ama ule sida jiran, wax at least waxaaba yaraadaana inaan solutionkooda halkooda qayb ka noqdo. Marka inuu qofka siyaasada aado ama xildhibaan noqdo keliya meeneeda maaha, waliba wax ganacsigaas leeyahay. Hadduu qofku wax uu isaga leeyahay oo fursadaha uu meel zero ah scratch ka bilaabay uu meel fiican gaarsiiyo, dad buu fursado wuxuu abuurayaa yacni inay meel ka shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu canshuur bixiyo, canshuur bixiyo hadduu noqdona dalka wuxuu ku celinayaa waxyaaba badan oo maaragtay uu dib ama koritaankiisa ama qeybuu ka qaadanaya. So markuu qof caadiya yahay way ka duwan tahay, marka wayna ka baahad weyn tahay. Anigana hadda shaksiyan maadaama waqtiga ugu badan hadda ganacsiyadii iyo howlahan ku jiro iska yara la ordaya dhalinyaro yahay, laakiin waxaan hadda ugu jeclahay inaan rabo inaan ka mira dhaliyo ganacsiga waay. Dabcan maqaayad keliya maahan, maqaayaddu waa un waa iska surface scape ka mid ah ganacsiga. Laakiin fursadahaas kala duwan oo ganacsiga iyo aragtiyooyinkaas oo dhan baan rabaa inaan
waxaan maaragtay ma dhahayo hadda waxaas ayay qorsheysan, sababtoo ah lama ogaan karo waxa hadda aad iyo aad laakiin wax la qorshooyin qiyaasi badan ayaa karana jira. ma. Laakiin hadda niyad waxaan ku hayaa inaan inta ilaah haduu yiraahdo wax badan ka sii sameeyo insha Allah. way hay wareysiyo kale iyo arrimaha ganacsi waynu kaa wareysan doonaa, dib baynu soo soo Insha laaban Allah. doonaa. Ugu dambeyn qaybii ugu dambeeyay barnaamijkan isla soo gaarnay, dhowaanu soo xirinaynaa. Maxaad fariin ood uga tegaysaa kuwa jecel inay ganacsi ku soo biiraan, baqaya, leh ganacsi uu yani howlo badan yahay, kuwa hadda ganacsi ku jira, bal fariin inooga tag. Horta dadka hadda muddooyinkii dambe ganacsiga, inkastoo laga yaabo intooda badan caqabadaha jiro ay ulays ku sii noqon karta ay ka haraan, laakiin dad badan kala duwan oo dhalinyaraha ahaado ama qof kasta hadda ganacsiga aada loo daneynaya, waxaan isleeyahay hadda dalka dib u kabashadiisa ileen waqtiga jirtay aan laga fikiraynin ganacsi iyo howlahaas oo sabab u ahayd saameyn ku lahayd ama dhan amniyaha ahaato ama qofku inuu dadku ama deegaanka inuusan u diyaarsanayn. Dib u kabashadaas oo dhanka dowladnimada ah ayaa isleeyahay hadda sabab u ah inay ganacsiyada iyo howlaha sii socdaan. Marka fariinta aan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ama qof kasta oo ganacsi danaynaya aan rabo inaan أدريس halkan uga reebo astaan waxay تahay inuu قofku ganacsi wax ballaaran يahay. Weliba dalkeena fursado badan ka jiraan, weliba dadka ganacsiyada waaweyn oo lacagta haysto warshaday samayn karaan. Anaga hadda dhalinyaranahay oo baasha meel hoose aan ka bilaabayna, laakiin dadka hadda dalka ganacsi waaweyn leh warshaday samayn karaan, warshadahaas local product ama wax soo saarka gudaha ay kor u qaadi karaan, taas oo sabab u noqon karta wax la dhoofinayo hadda caqabad ugu badan. Waxaa la dhahaa hadda dalalka ugu badan oo wax cuntooyinkooda ku dul daruuriga ku xiran banaanka in laga keenaan hadda Soomaaliya, iyadoo fursadaha haysanan ama webi ha ahaato ama bad ha ahaato. Waxaa la dhahaa Soomaaliya dalka Afrika ama geeska Afrika ugu dheer badda, labo webi uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa dalal kala duwan oo noocyadaas fursadahaas haysanin inay barodhigtigooda noo soo dhoofiyaan halka laga sameeyo. Soo inuu qofka lacagta haysto intuu ku mashquuli lahaa waxyaabo yaryar oo dadkan businessyada yaryar ay samayn karaan, inuu warshadaha iyo wax soo saarka dalka oo xoog la saaro, dhalinyaradan naftirkooda inay ganacsi ku soo biiraan. Guud ahaan qof kasta markaas ama wiil iyo gabar ha ahaado, gabdhuhu way dadaalayaan iyaga naftirkooda, dee uleh sidii jiray iyo waxa hadda ay ka shaqeynayaan iyadoo lagu kala duwan yahay nolosha. Haddana dadka hadda ugu badan oo hadda ganacsi sameeyey qaarkood hadda successful ah oo qaarkoodna hadda ay ku guda jiraan ay qorsheynayaan relational dhalinyarada saas oo kaleeto waay. So hadda uma baahna hata inuu dadka loo sheego, hadda aad iyo aad bay maaragtay arrintaas had buraargeed u jiraa. Rajaynaya inay nabadgelyo sii saaido, dalku horumar yeesho, dadkuna iyo dalkuna bulaala insha Allah. waayahay aad baan kuugu mahadcelinaynaa ustaa sadar, iyo sida quruxda badan leh ee aad waxyaabo badan aad faahfaahin nooga siisay. Guud ahaan waxaan intaas jecel lahay in aynu kusoo gabagabayno barnaamijkeena giraanta ganacsiga oo idinkaga imaanayay Astaan TV. Shaashada Astaan ayaad naga daawanayseen, iyo sidoo kaleeto baraheena bulshada. Sadar Mukhtar ayaanu mahadcelinayaa oo kamid ah aasaasayaasha maqaayada Dash oo maanta inoogu casuunaa barnaamijkeena. Sidee loogu adkeysan karaa caqabadaha ganacsiga ayaynu ka wareysanaynay, isaguna waa ku mahadsan yahay sida arrimahaasi u faahfaahin nooga siiyey. Idinkuna waad ku mahadsantihiin sida barnaamijku daawateen. Barnaamijka halkan waxaa idinkala socodsiinaysay anigoo ana Asteexa Cabdulqaadir. Intaan barnaamijkan kii saxigeyna dib ugu kulmi doono. Sidaas ammaan Allah. Barnaamijka giraanta ganacsiga waxaa saldhig u ah soo gudbinta xogaha iyo macluumaadka hoggaanka u haya isbeddelka maaliyadeed ee dhaqsaha leh ee suuqyada gudaha iyo dibadda, si dhow la jaanqaadista arrimaha ganacsiga ee lafdhabarka u ah garaaca wadnaha ee dhaqaalaha adduunka. Ka hel fikrado falanqeeyayaasha horumarada warshadaha, sahanka suuqyada caalamiga ah, halabuurka iyo siyaasadaha dhaqan-dhaqaale ee dunida. Si aad u fahanto hannaanka go'aannada maaliyadeed ay u saameeyaan qabnololeedkeena, waxaan kuu soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad dheelitiran oo salaada ku taagan.